dowlada jabuuti ayaa si weyn uga jawaabtay hadalkii shalay ka soo yaray wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee soomaaliya cusmaan abuukar duubic ee ku aadanaa in dowlada jabuuti ay ka wado midooda afrika oololo ka dhan ah soomaaliya wasiirka maaliyadda dalka jabuuti eliyaas maxamed dawaale ayaa ku tilmaamay go-aanka xukuumadda soomaaliya kasoo baxay mid <mimit> niya jab ku ah labada dal oo ah wa kuwo walaalaha oo iskaashi badaniyo uu dhex yaallo waxaan xoom ka xoomahay maqalka wasiir sare oo ka socda soomaaliya oo ku celcelinaya mar labaad eedeymo kale oo been abuur ah oo in dowlada jabuuti uu ajenda ka leeyahay xiisadaha siyaasadeed ee hadda ka jira soomaaliya ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasiirka wasiirka wasaarada warfaafinta xukuumada somaaliya cusmaan abukardube wasiirka wasaarada warfaafinta xukuumada feeraalee somaaliyacusmaan abukardube ayaa uga digay dowladaha kenya iyo jabuuti inay faragelin ku sameeyaan go-aanada ku saabsan arrimaha soomaaliya ee kasoo baxay shirka guddiga amniga ee midooda afrika kaasi ou ka socdo magaalada adis abaaba ee xarunta dalka ethoobiya wasiir dubbe oo warbixinta kula hadlay muqdisho ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay heshay xoog ku saabsan in dowladaha jabuuti iyo kenya ay wadaan ololo diblomaasiyadeed oo guddiga amniga ee yeah, midooda afrika uga dhaadhicinayaan in lagu daro qodobo ay doonayaan warmutiyeedka laga soo saarayo shirka midooda afrika mahadhukane yuusuf soyaal t v cabdw